waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrinka ka dhacay darar weyne ee masiibada ah. Arrinka aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Bulshada Soomaaliland aad bay uga xun tahay iyo ummadda muslimkaa oo dhammi. Waa arrin soo noqnoqday, meel uu salka ku hayo soo noqnoqodkani ma garanayno. Dadkani waa dad isdhalay, dad isleceb maaha. Xaqiiqdii anigu dee xogagaal baan u ahay. Waa dad labada qof, midna wiil baa dhalay, midna gabar baa dhashay. Waxaan ogahay labada qof oo dhin, qofkii dhinta in labada dhanba looga barooranayo. Baaq baan u dirayaa ummaddaa ku nool ceelof weyn, darar weyne, iyo maxay ahaytay inta agagaarkooda ay ku dhow. Waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, colaadda ha la joojiyo, caqligu ha taliyo, qorigu yuu talin, ilaahay ha laga boqo. Nin walba xabaal baa ka dambaysa, nin walba qabri baa ka dambeeya, nin walba xisaab baa ka dambaysa. Hadday jiraan cid dabada ka wadana, waxaan leenahay war ummadda ilaahay ka baqo, ummadda ka daaya dhibaatada. Wa hadday jiraan dhibaatada ka daaya oo aakhira seega iska daaya oo dadka wax wanaagsan baa lagula taliyaa, wax wanaagsan baa loo horseedaa, wax xun ka daaya. Waxaa joogaa eriyada dad wanaagsan oo maxay ahaytay odayaala. Waxaan leeyahay odayadu arrinka gacanta ku qabta, maxay ahaytay arrinka dejiya, arrinka maxay ahaytay colaadda ha la dhigo, qoriga ha la dhigo. Xukuumaddana waxaa la soo jeedinayaa arrinkanu muddo dheer buu soconayay, ma soo noqnoqday. Cagajiid baad moodaa inuu ku jiro. In tallaabo la qaado oo tallaabo cad ay qaadaan ayaan soo jeedinayaa. Xoogii xoolaba meeshaas waxay u baahan tahay waa in la geliyaa. Golaha guurtida waxay la fadhiyaan anigu ma garanayo, waa inay meesha tagaa. Saleemaan waa inuu meesha tagaa iyo ciddii kale oo maxay ahaytay u fara dhuudhuuban. Waa in gun laga gaaraa arrinkaa. Waa in si daacada loo dhexgalaa ummadda masaalixdeeda. Waa in si daacada oo wanaagsan loo dhexgalaa. Waa in la dhammeeyaa wixii iyagu dhammaysan kari waayaan oo duruuftu keentay. Waa in xukuumaddu dhammaysaa oo maxay ahaytay wax ka qabataa oo xaggii dhaqaalaha wixii ku saabsan. Waa in maxay tahay xukuumaddu arrinkaa wax ka qabataa. Arrinkaa waa in laga daayaa caadifadda, waa in laga daayaa cid jeclaysiga, waa in laga daayaa cid dhinac saaridda, waa in ilaahay laga baqaa. Arrinkaa waxaan soo jeedinayaa ila maxay ahaytay in si daacada looga taliyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in arrinkaasi maxay tahay nabad lagu soo dabaalo. Maxay ahaytay waxaan kaloo ilaahay ka baryayaa hadday jiraan cid xumaan kula dhex jirtaa